haatana magaalada London. Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay kulan lacag loogu ururinayay dugsi laga dhisayo magaalada Murcaanyo ee gobolka Gardafoo. Faahfaahinta warkaani waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Guuleed Daanjire. Kulan lacag loogu aruurinayo laguna caawinayo dhismaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Murcaanyo ee gobolka Gardafoo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Britain. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyay ururka danwadaag oo dhismahaas hirgelintiisa ka wada magaalada Murcaanyo. Dad badan ayaa ka soo qayb galay kulankaas, waxaana halkaas lagu aruuriyay lacag la filayo inay wax weyn ka tari doonto dhammaystirka dhismaha halkaas ka socda. Hadallo kooban oo ay dadkii goobta yimid ay ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa: marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayeynaa kulankan aan meeshaan isugu nimi inuu ka dhigo mid asaga dartiis aynu u nimi. Waxay ila tahay qof wax sadaqaysanaya oo raba inuu wax baxsado. Wuxuu u yimi oo meeshaan u yimiba waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado jannada, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu boos ka iibsado, Ilaahay uu boos ugu bedelo jannada ka mid a. Laakiin haddana waa u baahanaa inaan wax yar isxasuusino. Marka ugu horreysa, fadliga ay sadaqadu leedahay. Sadaqada aayadda qur-aanka hadda aan akhrinaynay ama aayadihii aan hadda akhrinay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qofku markuu dhimanayo waxa ugu yacni uu weydiisto Ilaahay inuu Ilaahay dib u dhigo oo uu jeclaysto inuu sameeyo adduunka haddii lagu cesho inay tahay inuu sadaqaysto. Wuxuu dhahaya lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan nagala soo qayb qaadateen. Waxaa idin leeyahay jasaakumullaah wa jazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo safarada dhaadheer soo gasheen iyo hawsha dheer ijaaratiga sida fiican uga soo qayb qaadateen. Walaalayaal, halkan waxaa idinkaga sheegaynaa inuu jiro urur danwadaag la yiraahdo. Ururkaas uu barnaamijyo badan soo qabtay, ilaa 89 barnaamij. Barnaamijyadaas oo ah waxbarasho, iskuulaad iyo dad dhibaateysan iyo abaarihii. Ururkaas waxaa gudoomiye u ah gudoomiye Nuuro Maxamuud Cismaan Boos oo ku sugan magaalada Hoolan. Runtii waa gabar aad iyo aad u firfircoon, wax badan ururkan aasaaskiisa kasoo qayb qaadatay. Idinkana waxaa idin leeyahay caawa ajiibistaa soo ajiibteen inuu Ilaahay idinka abaalmariyo. Xafladdan qiimaha badan, quruxda badan lasoo qabanqaabiyey, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa inta soo qabanqaabisay. Way Canab Cali Cumar madaxa way ka tahay, waxaynu isugu nimi in aynu iskuulkaas u ururino waxtar, aynu dhisno, ka qayb qaadano ayaynu isugu nimi. Waxtarka ay leedahana waxay noo sheegay Sheikh Cumar baa inoo sheegay aynu ka qayb qaadano iskuulka, aynu dhisno intii aynu awoodeena. Waxaan leeyahay sadaqadu waxma baabi'iso ee waxbay siyaadisaa. Sadaqadu waxbay siyaadisaa. Gobolladaas ma lahan iskuul ma leh, dugsi ma leh, isbitaalo ma leh, dugsi hoose iyo dugsi sare iyo mid dhexe midna ma leh, isbitaalna ma leh. Haddii aad fiirisid gobolladeenna, inta waddada joogtaa waxbay helaan, laakiin dad baan intaynu haysano biyihiina aan haysanin xataa. Marka waxaan leeyahay dowladda inay u kacaan ummadda masaakiinta oo dariiqyada taagas oo aan gaarin laamiga uusan gaarin, dadka laamiga uusan gaarin in la gaarsiiyo baan halkaa u soo istaagay, wax kale uma aan soo istaagin. Ugu dambeyntii kulanka ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan, waxayna muujiyeen ka soo qaybgalayaashu sida ay uga hanwan yihiin inay gacan ka geystaan caawimaadda dalkooda. Guuleed Cabdulqaadir Yuusuf Danjire, Telefishinka iyo Raadiyaha Puntland, London.